halkani waa faafkoore xarunta garoonka diyaaradaha ka hadana igaal international report magaalada argeysa oo masuuliyiin isidoo kale taageerayaal tira badan oo ka tirsan xisbiga wadani soo dhawayn jiraan ugu sameeyeen wafdiga hoggaaminaya gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga wadani xilligana musharax wurd iyo hanashada hoggaaminta talada dalka abdiraxmaan maxamed abdullahi ciiro oo socdaal ugu maqnaa dalka dibadiisa soo dhawaynta diiran ee afafka garoonka loogu sameeyey kasoko waxa warfidiyanka kelmadda soo dhawayna koor gudoomiyaha halka kula hadlay ku xigeenka xogeyaha warfaafinta iyo sidoo kale gudoomiyaha dhanka kampeynka u qaabilsan xisbiga wadani weynana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna murashaxa madaxweynaha mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi oo safar cibaadada ugu maqnaa dalka sacuudi arabiya magaalada barkeysan ee maka daba ahna gudoomiyaha iyo murashaxa xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro iyo wafdi hoggaaminaysa wafdigan waxaa ku maqnaa cumrada wafdi ballaadhan oo xisbiga wadani ka socda marka halkan waxaa ku dhan xisbiga qaybihiisii kala duwana heer qaran heer gobol intaasi kadib waxuu gudoomiyaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa isagoo dhanka kalena hambalyo u diray xuska sanad gurada 7-aad iyo sidoo kale xuska sanad gurada 4-aad ee somalilan iyo sidoo kale dalka jamhuuriyadda jabuuti waxaanu sidoo kale xukuumadda somalilan iyo komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay sii dardargeliyaan howlaha la xidhiidha qarsoomidda doorashada marka hore ciid mubaarak ciida badan baa runtii iska keen galay ugu horeysa ciidda bisha barakaysan ee ramadaan marka ilaahay waxaan ka baryaa dhammaan shacabka reer somalilan inay ku ciideen nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo waxaa kaloo iyaduna 26-kii juu ku beegnaa maalintii xornimada somalilan ay ka qaadatay dowladda ingiriiska maalintaasoo ah maalin shacabka reer somalilan wada leeyahay bari iyo galbeed marka dhammaan shacabiga reer somalilanna waa ku hambalyeynaya maalintaas waxaa kaloo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada jabuuti dhammaan shacabka reer jabuutina waa ku hambalyeynaya maalintaas muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay usoo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka ramadaan sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada maka dad badan reer shacabka somalilandina waa tageen dad badanoo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana ugu yimaadeen marka waqtiga kooban unbaan ku sugnaa magaalada maka iyo 2 maalmood ee ciidda waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ugu soo noqdo waxaan rajaynayaa in howlo badan baa ina hor yaalla ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka 2 gobol ee ugu muhiimsanaa somalilan waa gobolka baroodi jeex iyo gobolka togdheer iyagana shacabiga reer somalilan ee 2 gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelya muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto si uu helo waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato dadaal weyn la sameeyo runtii si hawshaas aynu nabadgelyo ugu dhammayn lahayn arrinta ku saabsan doorashada aada moodo inaan ku sii dhowaanayno waxaan ugu baaqayaa xukuumadda somalilan in wixii hawsha kaga aadan ugu horeyso amnigu ay ugu horeyso dhaqaale bixintu lacagtii doorashada weli barbaa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayay waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarbo inoogu noqon guud ahaan shacabka somalilan waxaan ilaahay uga mahadnaqaynaa in dee abaartii ilaahay naga soo jebiyey cudurkiina hoos u dhacay waxaan rajaynayaa inaynu u diyaar garowno isbeddel khayr qaba inuu yimaado oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada argeysa